Assalamu alaikum. Soo dhawaada asxaabey. Ku soo dhawaada muqaalkeena xiga ee kanaalka Way Adag Academy. Magacaygu waa Xasan Cabdullaahi Xuseen. Waxaan halkan ku qaadan doonaa tixano socon doono muddo bil ah. Casharadana si isdaba joog ayaan u soo gelin doonaa hadduu eebba karaal noqdo. Maanta waxaan qaadanaynaa you should plus verb. Qaabka loo isticmaalo iyo tusaale inagu tusaaleyaashooda qaabkay u shaqeeyaan ama qaabka loo adeegsado ayuu casharkeenu ku saabsanaan doonaa. Waxaa kaloo qaybta dambe ee casharka aan ku qaadan doonaa hal su'aal, taasoo aan idiin sharxi doono, kadibna idinku aad uga soo jawaabi doontaan qaybta hoose ee commentiga. Waa su'aal caqli u baahan oo xujo ah, qofkii caqli leh unbaa garan karaa, qofkii aan caqli lahayn xoogaa way ku yar adkaan doontaa daawasho wacan. We add suggestion here. Waxaan halkan ku soo jeedinaynaa an obligation or duty, waajibaad ama qof wax in laga rabo inuu qabtaa waxaa la yiraahdaa obligation ama duty. That needs, kuwaasoo u baahan, to take place, inay dhacaan, either midkood, now, hadda, or in the near future, ama mustaqbalka dhow. Here are some examples. Halkan waxaa ahaaday xoogaa tusaalooyin ah oo ku saabsan you should plus verb. Wahaga, example kubad, you should go to bed. Waa inaad aadaa sariirta. You should go to bed. Waa inaad aadaa sariirta. You should do your homework. Waa inaad samaysaa homework-gaaga ama howlguriyeedkaada before going outside. Ka hor aaditaankaaga banaanka. Inta aadan magaalka iyo banaanka aadan aadin, waa inaad samaysaa homework-gaada ama layligii lagu soo diray. You should slow down. Waa inaad yareysaa ama aad hoos u dhigtaa. When driving, marka aad gaarigaada ku kaxaynayso. Driving waa marka aad darawalto aad gaari wadeyso. In a neighborhood, deriska. Deriska marka aad ku dhex wadeyso gaarigaaga, waa inaad slow down aad ku sameysaa oo aad hoos u dhigtaa. You should train. Waa inaad tababartaa your dog, eygaaga. Malaha eygaaga waxyaabo dadka inuu cuno iyo inuu alaabaha ka dafiyo waxyaabahaas uu sameeyo. You should train your dog. Waa inaad tababartaa eygaaga. Another good examples. You should stop smoking. Waa inaad joojisaa sigaar cabidda. Smoking waxaa la yiraahdaa markii aad waxyaabaha qiicaya iyo maanduuriyaha markii aad cabayso. You should smile more. Waa inaad dhoola cadeysaa in badan. You should smile. Waa inaad dhoola cadeysaa more in badan. Waxaana iska jooji oo dhoola cadey. You should trust. Waa inaad aamintaa ama aad rumaysataa what they say, waxa ay leeyihiin. Dad xaggaaba hadlayo oo adiga kula hadlayo kuwaaninaya. So, you should trust what they say. Waa inaad aamintaa ama aad rumaysataa waxa ay leeyihiin. Waatana su'aasha waxay noo dhacaysaa sidatan. Two fathers, laba aabe, and two sons, iyo laba wiil, found three coins on the road, and quickly divided them among themselves. And each got a coin. How did they manage to do it? Laba aabe iyo laba wiil ayaa waxay heleen, waxay wadada ka heleen saddex shilin. Waa laba aabe iyo laba wiil. Si degdeg ah waxay ugu qaybsadeen dhexdooda. Mid walbana wuxuu helay hal shilin. Sidee haddaba u maareeyeen inay sidaas sameeyaan? Two fathers, laba aabe, and two sons, iyo laba wiil, found waxay heleen three coins. Waa laba aabe iyo laba wiil ay waxay heleen saddex shilin waddaday ka heleen. Waxayna u qaybsadeen hal mid walba halu helay. Aabahan mid u qaatay, aabahaas kale mid u qaatay, wiilkan mid u qaatay, wiilkan mid u qaatay. Haddaba siday ku dhacday u maareeyeen. Qaybta hoose ee kumantiga inoo balan ah. Muqaalkan muqaalkiisa xiga inta aan ka gaarayno nabadgelyo.